dagaallo ayaa ka dhacay gudaha Somaliland u dhaxeeya ciidanka Somaliland iyo jamhada hubaysan xilli ay Somaliland dhowrkii bilood ee la soo dhaafay ku jirtay dagaal lagu difaacayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo ay duulaan ku soo qaadeen kooxo kala duwan oo ay ugu magac weyn tahay Puntland oo muddo dheer sheeganaysay dhulka gobolada Sool iyo Sanaag. haddaba iyadoo ay xaaladdu halkaas marayso maxay uga dhigan tahay Somaliland jamhadaha hubaysan ee ka abuurmay gudaheeda, maxaase la gudboon madaxda iyo waxgaradka Somaliland. sidaad la socotaan kooxahan dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool fursad weyn ayay u tahay inay arkaan Somaliland oo dhexdeeda dagaalamaysa, waana tilaabo keenaysa inay Somaliland u jabto cadowga. waxaana la gudboon madaxda Somaliland ee maanta xukunka haysata iyo xisbiyada mucaaradka inay xiisadan si wadajir ah uga hortagaan oo ay duurka ka soo saaraan ragga hubaysan ee isku aruursaday buurta gacan libaax iyo buuraleyda gobolka Sanaag. cududaas ciidana lagu xoojiyo gooja cadde oo cadowgu ku taamayo inuu mar uun qabsado. haddii ay maalmaha nagu soo aadan Somaliland xaliso xiisada jamhadaha hubaysan dhinaca kalena ay isku raacaan nooc doorasho oo heshiis lagu yahay, waxay cadowga Somaliland u tahay geeri iyo quus. sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa iska bariyeelay jamhadaha hubaysan ee ka abuurmay gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo dheer raadinayay sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Somaliland, dhinaca kalena ay isku beel yihiin jamhada hubaysan ee duurka gashay, ayaa wuxuu waqtigan taagan yahay xilligii la baran jiray hogaamiyaha dalkiisa jecel, taas oo haddii uu garto Cabdiraxmaan Ciro u geyn doonta xukunka Somaliland, sidoo kalena lagu baran doono awoodiisa hogaamiye iyo sida uu uga adag yahay reerkiisa, taas oo uga baahan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu si ficil ah u sameeyo oo uusan ku ekaan hadal iyo eedayn. dhinaca kalena taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro waxay si weyn u sugayaan go'aankiisa ugu dambeeya ee la xiriira doorashooyinka Somaliland, taas oo Cabdiraxmaan Ciro siinaysa fursad uu ku qancin karo jamhadaha iyo taageerayaashiisa isagoo u jihaynaya dhinaca doorashada, taasoo Ciro u keenaysa dad badan oo waxgal ah oo reer Somaliland ah kuwaas oo jecel inay sii arkaan Somaliland oo nabdoon. si kastaba ha ahaatee waxaa la eegayaa go'aanka Cabdiraxmaan Ciro oo xiisadan wax badan ka bedeli kara, iyadoo dhinaca kalena lagu baran doono misaylkiisa siyaasadeed iyo sida uu isugu wadi karo Somaliland, taasoo kor u soo qaadaysa fursadiisa doorashada madaxweynaha Somaliland oo ku soo food leh. intaas ayaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisada siyaasadeed ee Somaliland. daawada aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.